هدي غوليستان سيد هاد اوكالي ان غوفرنر دولة دي اسو مغا عوضو دادك وحيسان فهم سنين محني الله سعانوت ودول بانت كليجي مامل كان اوديستي سيكو دي اكرتا مامل كان مشاق اللي موقت لكن دادك موقع سياسة دواي حسن شيخ محمود دنتي سوحي اهيد مركا لول كان او حروبه دربا قبل كسال انو قدومي اسو مغا عوضو marku usoo magacaabo hiiraan inuu gudoomiyo magacaabo hiiraan hadii gudoomiyo loo magacaabo way ka gooday ka dhigantaa hirshabeel lama aanu aha xagee loo socdaa marka marka iyo baraawe you know it iyo jawar in la isku daro iyo muqdisho marka dani tius si kala jarayba yaani hasan in federalism ka uu la dagaalamayo ayuu arkamahan aha muxuu sameeyay dani dani شان يلا باتن كي انتان لقارين هلا حرايو يري ايه لاس عانود واتي قال كعيو كيري مركي ماشا قرش ايه هوب بدن ويسوو جي وقعانت كوني جي محو سمايي مامل ددقو كونا واقعي لول بانت انتاي فريستان ايه مامل ددقو كونا واقعي وحي دهن انو اسسي قاتوما نالدها مامل بانايا قوانسي عربنا مركي ميل مامل او كان نسايا هاي مطليه كرا حسن شيخ محمود قبل hoosi maada dawladda dhaxaatiin ee governor ayaan idii soo magacaaba ma dhig kara xasan meeshaasi waa lagu nusay talaabadu qaadi laha meeshay ku banjartay maxaa banjiriyay dulbahanta banjiriyay maskaxdana waa ma jeerteen waa dani maamulka ku dhawaaqay maamulkan maamul inuu shaqeeyo laba gobol inuu ka shaqeeyo macnihi loogu tala galay ma ahan shacabka sida loo sheegayo in siyaasadu waa kala labo waxaa laga hortagay musiibo galaafata federalismka oo Djibouti ilaan shirki shirkan hadda lagu shiraayo shir ka horeeyay arooskii Sadiq John la is siinay ee Muuse Bihi shir la qabtay baa jiray isha lagu hayay baashan inay inta ka bilaabanaysan waa looga Hassan Sheikh Mahmoud markuu governor u magacaabo Baatumo isla markaasi sool markuu governor u magacaabo way isku ogaayeen wuxuu doonayaa hiiraan inuu magacaabo marka ugu dambeysana uu yiraado governoraha sool iyo Somaliland wada hadlay dawladda dhexe way dhaxdhaadisay sool waxay ka mid tahay Somaliland this was the aim hadda ma fahmaysaa ujeeddada sidaas ay ahayd afgambi aan dhig ku daadan laakiin maxay sameeyeen nimanka majeerteenka sida Maxmuud Saleeban oo already way ka hor degeen marka xagee soo maree hadii maamul aan dhistay sool maamul aan u dhistay maamulkaygana waa maxay waa maamul goboleed niyo maamul goboleed aan dhistay ummadaas oo kalaan ahay maxaa adiga governor igu soo magacaabaysa Hassan Sheikh Mahmoud marka baska suu u soo guureynay dani meesha uu kaga banjiriyay ma jeerteen meeshaasay degeen bartaas ma jeerteen aad degay inaad ogaatid waay ma jeerteen marka wuxuu dhunta ku dhagay wadadii Hassan Sheikh Mahmoud iyo geele ay u mari lahaayeen hiiraana Djiboutiyanka way joogan wadada ay u mari lahaa Djiboutiyanka meel kale ma aadaan markano hiiraan ay ku wareegtaan hiiraan waxay ugu wareegtaan waa meesha kala jaraysa waay laga xukumo waay haday baay iyo bakool tahay haday shabeelada hoos tahay la daris waay haday tahay galguduud haday tahay shabeelada dhexe fiiriya galguduud waa la daris shabeelada dhexe waa la daris shabeelada hoos waa la daris baay waa la daris bakool waa la daris Ethiopia waa la daris xuduudana battaasay degan Djiboutiyanka Hassan marka majeerteenku waxay xireen wadadii Hassan Sheikh Mahmoud uu u qaadi lahaa hiiraan governatoran u magacaabay oo way diidayeen hirshabeello maamul dawladda dhexe sidii gedo markay farmaajo u joogay gedo waxay lahaayeen anaga dawladda dhexan hoos u imaanayna Soomaan metalaadaas ay wateen yaani hiiraan way diiday hirshabeel inay ka mid ahaato galguduudna ma ogola baay iyo bakoolna ma raaci karto maamul hal gobol ah maamul goboleed ma noqon karo waxaan rabnaa inaan governatorna u magacaabno governatorna u magacaabu rabay isagoo raba qiil inuu uga dhigto shabeelada dhexna gooni uma istaagi karto waa in banaadir lagu daraa iyo shabeelada hoose la isku daraa
وضدها سواها قويي وسامبه كجري سعيد عبد الله الدني يا مجرتين مركة ضدك أمالية قاتمو يعني مامل كان إنو شقيه مامل قبلية ده لغا ربا ضدك أهيستا نو سياسة ورنية وصومالي ويهرد مجرتين كو ديريا وانقرا يا مانتي أنا مجرتين ماهي ديلي مريفلان هاي لكن مجرتين و ديريا قضب كاسمي ستا اوكي ما حسناك اقولنا في بيئي وايين صومالي لان او صول نفتا اي ادل ديجين مركا ولا بجيسوت وبايلاترال صول وحي نفتا ادل ديجين او الاي حدد موسى اولي اي صول صومالي لان هكمي دهاتو نمان كان دم الجديد روبلا ايو انجريس كباسا يكاقعونين صول عيل كويا لماشا هل هل اللي يرادو او شدال ايا جرا انجريس كعيل كاسو اجيدا وحكا لماركو Do you understand? El Kasi in Greece, Besahar Logaune Hassan Sheikh Mahmoud, you probably you Aya Besa Kagaune. Where then Anaga Ganta Kugilin Hassan had the core Buntiland, where Utege Merkel Gubadilay, then you Katuge, where you near Wahol Waku or Golahe, El Kasi, Aniga and Mamuro, Sol. shaqo kuma liidayeen Allaah marka dhanka daarood kama soo mari karo lacagti uu ka cunay Hassan Sheikh Mahmoud Ingiriiska lacagti uu ka cunay daarood yaani eelki ana idin saxiixayo balan soo galay Soomaan ana gacanta idin ku dhigaayo daarood inta loo tago lama dhigi karo warniyo eelkan aniga Hassan Sheikh oo awiye ah aniga ayaa maamulaya قدتان كيسي شقاليه سي وحي صورنا عيل كان قبل كسول شدالك كجرة عدان روان هشيس كلا قلع لما نيه كرا دارو قبلو وحي نيه جرين برد دو نكي عني باسا دبجوغ انجريس وحي سو معني دبجوغ كوي عنينا نباق نباي قبان حسن مركا وضادا كلا اي افضو ذاتي وحي وي ان ويرادو سومالي لان صار سومالي لان يكترسد ودكال الله يا ماله انجليس نوحو الروائسة عيال كاس وجدا اذيك معني اذا قونسي قونسي لان وحاس كشيك اسكناف اذيك ماشان انترست هو انجليس ساق وحيسو الربا عيال كو الربا اما عيال كالدارود هو كان حسن شيخ محمود اما هوي عيدا هو قرنقوم عيال كهدد جيو اما الرحوين هقا هذا عيدا ملتري سرون هو قايو اما الجرير هق قايو انجليس ساق عيال كاس الربا انجريزكا وقال له الشيء مركا اللي يري هذا هو حنبليا مساطوري إساقا سومال لانا لا قوصد ايو لما قوصد ايو وقال كريشتاب ايو مساجد على النساء ايو إساقا مخور وان عدوك باهي اكجد تدكا يقيا حوشيك مركا ورطب مرك موسى بيحية لات كان مرك فيري لبس عواي موتة صالي سنة ها سنة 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 سال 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 ها سال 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 آه تدي إنجليز فيري سنة كربر أبر بنت لنا على كذا كتاعن نهار متقنا بدن متقنا لازقري متقنا فيري تاك كم بدأ dulka warsangeli u dagan yahay Soomaaliland calankeeda lama geeynin ta ka lagama haysto warsangeliga maxay ugu baroorayaa nimankan marka sool kaliye waaye eerigaabo harunta Soomaan harunta eerigaabo harunta sanax Soomaan dul bahante isaaq ma la dagan yahay hadal laascaanood waa maya isaaq waxa la saarood waxa uga dhaw sanaaga eergaaba ugu dhaw eergaaba laba u qaybsantaa baf sida gaalka ay maarek daarodka iyo markay samacnihi ee hawiyaha
ودرتنا اربيتري اي كتاي اربيتري كتاي درت انت وين جبتها انت وين جبتها هذا ما فاهم ايسا ارتو تاع حتى هويكو ما قنع سنكرو داروتكو ما قنع سنكرو قبيسكا كو قنع سدا قالك اي مركا تكتت اربيتر وايدا انت وين جبتها انت وين جبتها وحان ربا مركا فيري ايريكا مركا جوكتت بف لبا واي هبر جعل يا هبر يونس اساق وي دوبي مقالده وي جوغان اوكي ورسنغلي دارود وي جوغان سو اخرون بل ماشاسي اياب لا دي كرا وا ديسبي تريتوري تريتوري ديسبيوت تريتوريال وا دول اساق او معنيه دبك ايسك قاطان او علمها ايسك ديلي كرانه ما لا سعانود او اساق ان دغنين اي اوغو واشين الا يسقيرك سين عدهودا مو صبيحي يتيم كان سؤال اساس ويس ويدينيسا صوتان كو شيغايا مرك صوت وها وي ماشان عيلكاس هنغوري عيال مرك وها وي سول ان مارينو سومالي لان اما غوريها او غوساتو اما يسان او غوسانين سي قندراس كان او ميل مارينو كدبنا معني انا او شراكونو دولده فدرالك سوماليه سومالي اودن شالا داروت اكتا ان مارينو شالا ديغلي مريفلي اكتا ان مارينو دم وداك ما قرنا انت اصلا لغا سو شراي واكل يا لغور ورجن سومالان اي سوماليا ود هادليس ايو وشي كوين كاسي اديك دودوب ليك تسكتوف هل قودبان ربا مركا انان شيغو دول بهانت ميقا كغا ديمتاي لا سعانوت اولموست كون يشم بقول او قفودا كغا ديمتاي hantida burburtay hantida burburtay marka laga reebo dadka qaxay marka laga reebo 1500 almost way kaga dhinteen somaan waxaan u sheegaa digil iyo marifle biimaal haduu doono irri somaale ha lagu shubo ama yaan lagu shubin kolay marta isku sibey ugu dhacaysa digil iyo marifle waa inuu isu diyaariyaa marka iyo baraawe iyo daafeed labaatan kun oo wiil in ay ku dhiman doonto waa inay u diyaariyaan waa lagu soo socdaa lana dhaafi maayo laba hadii la sacano oo hal degma ah oo markaysay macnay inta ku nooshay la garanayo kun iyo 500 ay ku dhimatay digil iyo marifle labaatan kun oo wiil in ay ka sii samraan ha u diyaariyaano laga waaban maayo waa lagu soo socdaa ma arkaysay shaxdana waa sidaasi marka iyo baraawe iyo daafeed iyo afgooyey waa loo soo socdaa hana loo mahadnaqo ilaahay ka sakow dhulbahantay loo mahadnaqo meesha uu degay meel cajiib uu degay ha loo mahadnaqo dhulbahantay thank you ha la yiraahdo yaani dhulbahantay معني ماشي أي دين طلابة أي قادين وطلابة صومالي أو لم بتبادوا أما إجا حمارة أما إجا حمارنا وحلا صو ولا قاين كل شيء وعم أكو قرين ما يعني سيدا سال صو ولا قي سيدا سال سود جي سعيد دني والله وانين ديري ها حمارة دو دونا لكن دني وانين ديريا وديريا majeerteenka iyo raxweyn majeerteen ayaa dheereeya hadaan ku sheegaya mar hore arkeen waxaan mar hore 10,000 oo wiil markay isugu geeynaayeen laascaanood waxaanay u jeedeen anaga laakiin ma aynan arkaynin Soomaalida inteeda kale badana ma aynan arkaynin waxa lagu soo shooray waa intaas intaas lagu soo shooray xisaabtana intaas ay taagan tahay maxabiista macni gacanta noo soo galiya horaan kugu sheegay firdhiga xamar in lagu casuumaa la rabaa maxabiista gacanta noo soo galiya in la yiraahdo maxabiista marka laga qabsado markaas kadibna warqaday hadda ku qoran tahay laga mahadlaan weeye laascaanood inay Soomaaliland ka mid tahay jidka Soomaaliya ay maraysana waxa weeye laba xisbi oo la yiraahdo irri Soomaali in laga shaqeeysiyo mar hadii adduunyada aqoonsiga Soomaaliland ay ka soo dhamaatay aanay shaqeynaynin geelana Soomaaliland inay aqoonsi hesho aanu ogolayn ya oromaan nahayna kaarkaasi Soomaalida aan ku shaqeynaynin oo oromadii ay dhalisay in isaaqiiba ay dhahaan wardaarooda noo dhow doodaas oo dhan baa la diidan yahay
بحشان إني قصناتا للربا سوماليلاند مركا أقول دمبيسا كونفدرال إني حقيقيسه مركا يسمعني سوماليدو أي سداسي أكل قناته أقونسي جود أنا هيلين أو مركا يس أنت كار رئيسنا بق عداسي سوماليا أن إسكوبر برسنو لانجا باتهاي لانديراتهاي وروح الله صو ولاقي اللي جشقي وانتس أما ما شرتين يدل بهنتي ما كلب بعين ما نكلب بعيد دونان أما دل بهنتي مكوب بيري دونا سول إيه سنة معني مكوب بيري دونا سوماليلان ومأكا سوماليلان أقانص ما هالشيء ويد ما تير جديدة سومالي الدولة عجل إسكت أكتر من نقطة دولة عجل إسكت أكتر من نقطة ما يسو أنت حسن إيه جيل إيه جوجان سومالي إنا يسعتنا الله مرة بو إنا يكلا نقاعد نبنا الله مرة بو إنا يسلج جوتنا الله مرة بو إنا يكلا تشتنا الله مرة بو إنا يسكت تشتنا الله مرة بو وحال هذين أي حوالي سومالي دو إنا يسبر برصتو دارات يدقل يمرفلان اللوسو هشيء هذا وكان هذا قدر قولت إذا عبد ويمادي أولي هاي سومالان ما أقلن تام مدحوين كحجين مدحوين كحجين ما أنا مدحوين أقلن تاو كوشعي صدم برجوده وأنا جد جواين لا صادسا جد جا مركب ولا صادسا لقولي أوريد وديسي دنت أنا محيطاي مع بيست إلا سو راديو سلاس عانون اللي جد رح هرجيس أما جرادة بقى ما شرتين كويس أجين سيب الدنيا إيه جرادة كويس أجين هل دوانا ده للبهانته جرادة مقرن هدا إليهين كاذبين وي إلهو ذي بنت أشجعين وي قرين سعيد دني أقرين دني لكن جماهيره ككعي سأن الله قلت ترتمين حل دبعنا التضبيط طبعا كأ قعنت أقول لكم معارك أنا يقول ترتمين نمك الجماهير تن الباب كحي ويستاجين جرددي وحيدن عر نها بنت لنا كم بدناهي بنانك كاستاجا ولا حبسي قليي اسمنا أوجا جرددا هي جماهيرته لكن دني جرددنا ويسأجيهن جماهيرتنا ويسأجيهن جرددي لبنا لبنا استجى مركي أقرن وحكم عددي إن على قولات ترتمين سيدا كلنا مركي سمعني بنت الآن يلبهنت أنا كلا بعيد دونين إكمل إسكمل أهان دونان ما مر كنا بنجور وياي يعني عجل لوجو تاجي حسن شيخ محمود يجيل إسماعيل يموس الدم عود أو أه إن إرسام على لقى شقيسيو هيران غوفرنر لوما جعوا هيرشاب على لقى جويو مركز كدب شبه الله ذبحة بنادر يمرك يبراو يأفجوي شبه الله هوسنا معمول بان أولي سايا معمول جوالات إنه حسن شيخ محمود يرادو تاس أي استاكله دني يمشرتين يدل بانته أي أولي جين this is it وحكرا ماشي الله مالي مركز لكن دل بانته شد كل يشم بقول هداي كجد لما تلا سعانات مركز يبراو أفجوي يدافعت labaatan kun oo nin ugu yaraan waa in oo hadda nool qadiman waa lagu soo socdaa banooniyan dheelayna iyo ya macnaheedu dad hadda daafeed loo soo doomaray banooniyan sheekooyinkaasi sheekooyin jira maahan intaas hadaa wax ka hadaa wax ku fahanteen waxa weey waa qaadanaysan hadayna wax ku fahmina waxa weey markaysa adinka idin taala sheek banooni sheeko waa shaxda dheelay waa intaas nadiif qaran hadii telefoonkaad u dhawdaa waa ku siinaya هذا الكيج محاك قلدن أنا قد دارود ما هي للبهانتان نحجلي ماتشرتين بعد نحجلي مانتي كراست لك القرطيب بعد نحجلي جيبوتي أو يكشرين معنيه هوية إساق عن نحجلي أما الدرء هوية أو دارود يدقلي مرفلا لقى بودي ماركيس للبهانتي ماشي يدقينا نحجلي حمر سدا للربائين لا تشرتران نحجلي هذه محاكو بحاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاد بانكو السلام يا هرتا إلهي وحن كاقبر يا أمر داري عظمات أذيك إيه إنت وحفاه ميسا إيه إنت كوحيران إيه معنى حقيق ذا ترين سنبا هرتا نيو أرنتا دي واد أكتهي وحد عان كشيغو وحي عان كلي لاب واد أكتهي موكته إيه سيدا عاد أشيكتا واي هرتا حالكو إيه وان أكتهيو هدا دالكا هرتا هوري markaan wax yar ku noqdo soo budl aan hay dhameysay iyo Soomaaliya meesha la yiraahdo Somaliland hore horta madaxweyne waxa uu ahaa ninkaliya Ismaaciil Umar Geel halka markuu soo hufsaday hadda wixii hore oo Soomaaliya uu ku warwareeg jiray oo uu kolba mar u huwan jiray qoyan oo u dhigi jiray waxaan inii xalinayaana oo aanay fahmi jirin walaalnimada u haysteen aad buu ugu xididay hadda waxa uu yiri halkii dadba waxay leeyihiin aan rajaynay inay laascana ka soo jeedaan waa fiican tahay laakin garaadada u gafin uma gafinay waxaan dhahay been bay sheegeen waa kaadibiin
هداي دهين معني مقرن حلبانو وبنتو ساسان دهي هدا حلبانو ده نوعي قرن مركب محانو وقفي قرادة ده كسعو مركب وحوي وحوي هدا نواد اكتهي مقدشو لا اسلام تيسي اسلام تيسي قام وحي نوفا ده مدح تنمضة ويلين انو جوكتا madaxweynaha iyo maqniyada dalka ino maamuleysa marka waad aragtaa horta inuu markuu ogaaday inuu si fiican gacanta ugu hayana waxaad ka garanaysa sida uu u bahdilay iyo sida ay u fadhiyaan iyo sida uu xataa uga dhigay niman ninka kana calanka dowlad goboleedku ka soo reebay kana calankii umada Soomaaliyeed ee uu qaranka dhan ku matalay uu ka soo reebay laba nin oo jar saddex nin oo jar u fariistay horta ka dhigay marka horta midaas waa midah taas marka wax kasto socday iyo wax kasto ay rabeen oo iyo qiyaamadii horta Ilaahay waa la kashifay waa wixii dadka awal aynoo akhriin jiray oo aynoo arkayeen dad maaragtay lacag baa qaadataan qabiil baa naciibtihiin ebelow baatiin anigu hadda ka hor waataan sheegay markii kow jamaahirnimada aan bilaabay iyo dagaalka hadda ka hor barnaamijka ugu horreeya halkaa igaga wareysato ah inaan ku dhahay laba meelood haddii laga helo midnimo ya Soomaaliya dowladda iyo waxaas xagga iska dhig dowlad ma jirto laakiin laba meelood haddii wax laga helo oo labada meeloodna ay yihiin koonfur galbeed oo xisaabtanta oo midnimo la timaada iyo SSC oo intay mitido guuleysata labada meelood haddii laga helo Soomaaliya wax kasta oo ku qarsoon way soo baxayaan waad xasuustaba u malaynaya afar bilood iyo bar ka horbay ahayd dhowr jeerna erga waa ku celiyay maantay tii taagan tahay markuu arkay ninkan la dhaho Ismaaciil Cumar Geele meeshii uu horta haysta uu laqay ka dambe Soomaaliland ninka laqay dadku waxay u haystaan oo dumiyay oo dhulka dhigay oo karaamo iyo magac iyo sumcadba kaga ciyaaray waxay u haystaan Musabbiix laakiin ma aha waa Ismaaciil Cumar Geele markuu tii dhan soo dhameeyayna maanta Soomaaliya waad aragtay sida u soo socday hadda ma qarsado waxba hadda naatis way joogtaa businessyo iyo adduunyo iyo waddankaa ee nadiifay la saacanood ma arkayse macni ayay taagan tahay la saacanood sool ha lagu daro ma arkayse Djibouti hadda la leeyahay maxaa laga baran karaa waxa soo wadaaba may waaba ku soo wadaaba waxa soo dhan marka oo intaas oo dhan uu soo marayay waxa weey maanta keentay inay intay shiraan iyagoo sida aragtay ah inay shiraan waxa keentay waa la saacanood marka sidii la moodayay iyo markii horeeto dagaalku uu ka bilowday lama filaynin inay heerkaas gaarayso waad ogeydo markii dagaalka inta lagu qaaday sida aragta loo baabiinayay dowladda Xasan Sheekh dadku horta waa ilaawaan walaal waa umul waa ciyoobay wax ilaawaan haddaad xasuusato waa kii dhahay isagoo dhiigu ku socdo oo masaajidada la duminayo oo isbitaalada la duminayo oo meel walba baaba'ays oo waxa soo gurmaday ay familo iyo magac harti iyo waxay rabaan baxay subixiyaan ay ahaayeen waa kii dhahay iyo dhiigu ku socda waa kii dhahay Soomaali la saacano iyo halkeedu wuxuu ku xiran yahay in ay maaragtay la hadasho waqooyi Musabbiixi inay wada heshiiyaan oo wada hadlaan bay ku xiran tahay waa kii dhahay ra-iisul wasaaruhuna waa kii dhahayay qabiilays iyo qayladaan iyo hebelow iyo waa afkaas uu ku hadlayay waa Xasan Sheekh buu ahaa laakiin Xasan Sheekhna waa kii dhahayay maxay tahay iyaga hadday rabaan nabadooda iyo in maaragtay ay heshiiyaan colaadda iska daayaan waa in ay halkaa tagaan taas marka waxa la sugayay oo intaa loo niyad jabinayo warna way ciidanay inay ma soo socoto mana guuleysanaysaane la hadla Soomaaliland waxaan gadaal ka fadhiyay ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geele tiim marka la filayay way socon weyday tiim markay socon weydo arintii guuleysatay oo arintii Ilaahay uu guushi keenay haddana waxaad ogtahay walaalow in dhinac kale laga maray oo la yiri okay hadday guuleysteen markaan sidee haddana ciyow bal fikrad kale u abuuraa oo aynu u tusnaa in dowladdu ay garab siisay waad ogeyd oo markiiba waxa la yiri waxaan casunay isimadii maxaa odayadii waa la keen odayadii inta aragta meesha lagu hay oo loo sacabtimay oo mid iyo looga amaanay oo waxba la isweydiinay war nimankan horta waxay tahay reesanka hadda ay inoogu yeereen intaas markii dhiig kugu socda sababta qofka markii lagu dilay hadduu qofka kaa qabto markaas qofkii kula heshiisiin kara laakiin markuu ku sugo inaad kooma gasho oo markaas soo miirsato
مركو كوما أدقلي سنوكو أكتاقنا مركا سوميير ستنوكو دو والله بالله قف كاسوا والالكا وحسنالت كاسوا دعاي ليشي معقلبا ومايا مركا ليسمو الدين وضيادة واسوار نقضين وحيسا صور دهيمبا هادنا الرنتي وضيادة أي كاسو وضا حالين وأنو باركود قريني باركودنا أن انت كشاقنا هادقي أنيو waad ogeyd wax inagu soo weeraray ha waxa weeye dadkan wax saan way kan way dad baa weerar soo qaad waad arkay wax weerar lagu wahay kasoo gudub waxa dhacday hadana tii markay arkeen in aan wax fiican ka soconin waa tii la yiri hadana madaxweynihii markii lagu dhawaaqay oo asmaad dig uu imaad uu imaaday waxa aragtay meesha ka socday ilaa isagii xataa aragtay meeshi la lagu soo dhaweeyay waata aragta xasan sheekh hadana illa xabadka lagu dhagsaday illa meel walba hada ka hadasho waxaad ogeyd ba ka dhacday marka waxa soo dhan waxay ahaayeen waxa la jitaabinayay oo qiyaasayay sida ay u gadan karaan wax sida ay kolba casharaday keenan bulshada ay u bedeli karaan waxay ahayd tusaale ay waxay ahayd hor dhacba ahayd waxay ahayd wax la yiraahdo jitaabo ilaa markaad wax soo saarto ama qalab soo saarto ama daawo soo saarto jitaabo ahayd jitaabada intaas oo dhan bay soo martay weli jitaabadii iyadoo socoto budland baa la aaday hadana dig budland waa ogeyd inuu caadi xasan sheekh masaajidka inta soo istaaga uu ku dhawaaqay dalalaasihii maalinta bilowda ilaa hadda way socdeen kuwa kale oo iyaguna isaga u dirsaday oo iyaguna 66 iyo arrimahaas rabay waa galeen iyaduna way socotay way iska daba wareegtay meesha aragtay odayaha la geliyay waxaa la kala jabiyay ismadii budlaan oo dhan baa la kala jabiyay laba gruub ay noqdeen haddana waa labada gruub haddeerta waa labada gruub adaaba sheegtay ba warkii oo dhan haddeertaasna waa labada gruub waad ka warhaysaa waxaas oo dhan maxaa loo marayaa waxaas oo dhan waxaa loo marayaa in meesha la yiraahdo SSC aanay guuleysan waxa muhiimadda iyo dhibka dhan ay u marayaan laba arimood waa koow in ayan calanka Soomaaliya oo ay wataan oo ay dadka ku hananayaan laga dhigo koow in meeshaas hantida ku jirta iyo ceelka ku jira lagu weeraro in iyaga iyo Puntland la yiraahdo la isku dhifto oo maaragta la kala kaxayo waana jiraan oo Puntland waxa jira dad muuse bixi la shaqeeyaa jira runta aadna waad ogtaan waa kuu sheeg dad muuse bixi la shaqeeyaa jira oo isaga nafkiisu group buu ku leeyahay xasan sheekh group buu ku leeyahay laakiin runta markii la sheego ninka hadda haysta ma wixii hore aadan oo qofku ma ogtahay hamiga uu yeeshaa qofku qofka waxba laga fiiriyaa qofna waa qof markasta wax qaldan laakiin haddana aan waxbana fahmin oo dantiisa kaliya markuu raadinayana raadsada marka kale tan aan waxba fahmin oo dadka baabiya laakiin ninka hadda haysta nin jar kasta haduu ku qasaarayo haduu ku faa'iido iyo meesha wax uga soo socdaan iyo tuugada uu la shaqeystaba yaqaan waay runta marka la sheego waa nin fahansan haduu yan isagu joogi lahayn hadda maalin dheer waxaan arkay markuu dhahay budlaan qoraal yar buu soo dhigay wuxuu yiri ninkii ugu horeeyay laas caano xoreeyana kuwa ku kaceen horta reerkan meesha degaa walaal waxa weeye anigu ma aqaan wax ka qaldan xataa waa dad iyow waxaad u malaysaa farta maqli jirtay bal farta gaarta fartaaba gaartaba waaba yaabanaya anigu qoraal buu soo dhigay dad iyaga ahbaa kaceen oo qeylinayeen meel walba ka qeylinayeen runta markii la sheego haduu yan dani joogi lahayn anigu dani waa ogtahay waligay mucaaradan ku ah ilaa haddana berigii waxaan taageeray xoogaa nin iyo codka noqotay hadda markii nin iyo codkii baaba ayna anigu meelna kamaba taageersanin kuwa hadda joogo kulligood mucaaradan ku ah runta markii la sheego because anigu waxaan rabaa waa waay ninkaas haduu yan joogin waxaan ku hubaa wallahi oo billahi oo talaah dadkan asxaan ma leh inayyan maanta meesha ay joogaan aanay gaari lahayn taasaan ku haya horena waa loo jitaabiyey horena waa loo jitaabiyey dad horo isaga ka horeeya soo maray iska daa inay iyaga wax u qabtaane yaa garow waa geesaha loo fadhiyey waxaa loo fadhiyey meel 2 km u jirta baa loo fadhiyey marka runta waxa weeye waa sida aad sheegtay nimankan haddana arintu meesha kaliya ay ka hadlay dani laakiin ogaalkeena dhaqaalo waalan buu galay Soomaan dagaalkii laascaanood dani haduuyan joogin baan ku iri hadalkayga waan waan duuduwaya dani haduuyan joogin wallahi iyaguna way ogyihiin inta wax garanaysa nimanka caqliga leh ee siyaasadda la socota ama og xaqiiqda meeshaa ka jirtayna way ogyihiin
ويأجين كون كله تو إسكال لنا حاجة يدك لكن أنت رسمي جاي أمر أما حقيقة أوج أما ما أنت يشلي مركي إلا دني كلي ما صور أنت أسمع ده وين أسمع مري أوج وحتى مركي دجال كله جوسي قاعدة يلجو إيمانه يجرو وكر كذا هو جوري أنت عقلك اللي ويأجين